xidiga xulka qaranka dalka Croatia ayaa kooxda Real Madrid Luka Modric ayaa ku guuleystay abaalmarinta laacibka sanadka ee dhanka kubadda cagta raga FIFA Player of the Year kadib xaflad si arsala loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada London. Abaalmarintani xidiga ugu wanaagsan dunida dhanka kubadda cagta ayaa waxaa isu dhiibay 17 sano ee ugu dambeeyay xidigaha Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, laakiin Modric ayaa markii ugu horeysay wax uu gacanta ku dhigay oo lagu abaalmariyay inuu yahay laacibka kubadda cagta isagoo helay 92.5% codadkii la dhiibtay. Kaalinta labaad waxaa galay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo isagu xafladda soo xaadireen, iyadoo kaalinta saddexaad uu galay xidiga xulka qaranka dalka Masar iyo kooxda Liverpool dhanka weerarka ugu ciyaara ee Mohamed Salah Gali. Codaynta ayaa waxaa dhiibtay dhammaanba macallimiinta iyo kabtanada xulalka qaranka ee dunida ayaa iyagu hoos yimaada xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa sidoo kale warbaahino isboortiga ka hadla oo si gaara FIFA ay u soo xushay. Waxaana xusid mudan in musharaxiintu aanay iyagu isku codayn karin, laakiin la doonayo inay soo xushaan saddex ciyaaryahan oo ay kala siinayaan 5.3 dibic, 3 dibic iyo 1 dibic, taasoo la micno ah kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Kabtanka xulka qaranka dalka Argentina Lionel Messi oo la og yahay in 17 sano ee ugu dambeysay xifaaltan uu kala dhexeeyey ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa codadkiisa kala siiyey kaalinta koowaad, waxa uu siiyey ciyaaryahan Luka Modric, halka kaalinta labaadna uu qoray ciyaaryahan Mbappe oo Faransiiska ka tirsan, halka ninka saddexaad uu ka dhigay ciyaaryahanka sidii weyn u xafiltamayeen ee Cristiano Ronaldo oo iminka kooxda Juventus u ciyaara. Laakiin taasi beddelkeed, ciyaaryahan Ronaldo oo isagu hogaamiya xulka qaranka dalka Portugiiska ayaana codaynin ciyaaryahan Lionel Messi, isla markaana saddexdiisa doorasho ka kala dhigay kaalinta koowaad, waxa uu siiyey ciyaaryahan Fran oo daafac ugu ciyaara kooxda Real Madrid. Kaalinta labaad ayuu ka dhigay Luka Modric oo iminka ku guuleystay abaalmarintaasi, iyo saddexaad oo qoray ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Griezmann. Xeeleryaasha dhanka sportiga ayaa arrintan u arka mid la yaab leh, maadaama Lionel Messi uu isagu tilmaamay in Ronaldo uu yahay ciyaaryahan soo dadaalay islamarkaana u qalmay abaalmarintani in markaasi uu helo walow uusan ka dhigin kaalinta koowaad. Kabtanada iyo macallimiinta iyagoo codayntani dhiibtay ayaa waxaa lagu xusi karaa tababare Didier Deschamps oo isagu ku guuleystay macallinka ugu fiican ee sanadka, waxa uu codadkiisa siiyey Antonio Griezmann, ciyaaryahan Fran iyo Mbappe oo saddexdaba ka wada tirsan xulka isagu maamulaya ee Faransiiska. Harry Kane oo kabtan u ah xulka qaranka dalka England ayaa waxa uu saddexdiisa doorasho ka kala dhigay Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo De Bruyne oo kaalinta saddexaad uu ka dhigay. Macallinka xulka England Gareth Southgate ayaa doortay kaalinta koowaad Luka Modric, kaalinta labaad Fran, halka saddexaadna uu ka dhigay ciyaaryahan Erling Haaland, halka kabtanka xulka Spain Sergio Ramos uu isna doortay kaalinta koowaad Luka Modric, kaalinta labaad ayuu ka dhigay Cristiano Ronaldo, halka saddexaadna uu doortay Lionel Messi. Ryan Giggs oo Welsh hogaamiya ayaa Modric ka dhigay kaalinta koowaad, Mbappe ayuu labaad qoray, halka Ronaldo uu ka dhigay ciyaaryahanka saddexaad.